والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، واني واخ محمد آدم عمر حقيا ارمها بلشده يابابلك وعي جلنتا وكانك عسوب ديجانا صولي سنه قاعين وحرب ساكا الى نهار كان نقول ادعي dadkii deegaanada soo leysanay gacayn ee ku jiray maalmahan halgankan ee ku jiray diyaar garowga fiican ee soo bandhigayay aragtiyadooda iyo midayntooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay siraacsan yihiin soo bandhigayay aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradii khaasatan xoogga dhalinyarada khaasatan iyo haweenkaba waxaan kaloo rabaa inaan saaka dadka degan deegaanada soolii sanaagacayn inaan wadigo maadaama aan ahay xogayi arrimaha bulshada iyo wacyigelinta abaabulka wacyigelinta inaan wadigo arrimo khatar ah oo kusoo beegan oo kusoo fool leh waynu ognahay waxaa beryahan dambe ka socday magaalada laascaanood in dadka u shaqeeya maamulka somaliland ee kasoo jeeda deegaanka laascaanood ay waxba ka qaban kari waayeen shaqaaqada iyo dhibaatada ka dhacday magaalada laascaanood inay kuna fashilmeen dadkuna uu ka tashaday lagana xayuubiyey mas-uuliyaddii ay dadka u hayeen balse saaka waxaad moodaa in dhagar cusub lasoo maleegayo oo ah in dib loo isticmaalo qofkii ugu dambeeyey ee kaarkiisa la isticmaalayo oo ah ninkii la yidhaaho cabdirasaaq khaliif oo laga soo diray muuse uu ka soo diray magaalada hargeysa sidaynu ognahay cabdirasaaq waa nin odaya oo dadka deegaan ka mid ah wax dhibaata iyo wax cayaanay nagama mudna laakiin qofka taariikhda qorta ama qof kastaaba wuxuu dhigto ayuu dhitaystaa cabdirasaaq wuxuu ahaa wasiir wasiirka hawlaha guud buu ahaa markii xasuuqii karshaale uu socday wuynu ogeyn go-aankuu ka qaatay dadka deegaankuna waa la socdaan cabdirasaaq wuxuu ahaa isagoo wasiirka hawlaha guud ah oo dadkiisii la xasuuqay oo go-aan cad ka qaadan kari waaye go-aan ku qaatay aynu ogeyn ayuu maalintii dambe wuxuu isu casilay wiil yaro xirsi xaaji cali xasan la yidhaaho dirta ayuu isu casilay waa laga soo gudbay waxaa kaloo dhacay in xiliyada uu ahaa wasiirka magaalada laascaanood xiliyadii mudaharaadada ugu faraha badan dadkii shacabka lagu leen jiray ahayd go-aanada ka qaateen waynu ogeyn isagoo wasiirka hawlaha guuda saak waxaa laga soo dirayaa magaalada hargeysa waxaana loo soo dirayaa dadweynaha ku nool degmada laascaanood iyo isimada iyo guddida iyo cid walba waxaana la rabaa in bulshada lasoo afjaro yacni midowgeeda iyo taladeeda lana kala furfuro sidii horey loo yaqaanay cabdirasaaq muddooyinkii u dambeeyey waxaan u haynay niyad wanaag fiican maadaama uu hadallo fiican iyo hadallo wanaagsan oo dareen leh uu dadkiisa yiri ama uu yidhi dadkay waxa la yidhaaho isima matalo isimadaa matala saaka isimadii ayaa u fadhiya talo cabdirasaaq waxaa leeyahy horey ayaad u qaawisay isimkaaga mar labaad ha qaawinin mar labaad ha ceebaynin hore abwaankiinoo sheegay oo u yidhi ninkii haray baa saaka haybta laga saarayaa marka arrintaa saaka ha ceebaynin garaadkaaga ha qaawinin waxaa maleega iyo mu'aamarada lagu soo dhiibayna dadka deegaanka way ka daaleen wayna barteen garaadkana waxaa leeyay garaad ninkaa waad garanaysaa waa inaad istaqaanaan waa inaad eheltihiin laakiinse kale mabda iyo kale baalkeer baynu nahay inagu mabda gaara ayaynu u soconnaa isaguna saaka wuxuu ka sheekeynaya arrinta xisbiyo ayuu u dhigayaa laakiin xisbiyo uma taagna waana ognahay inuu ku dhex jiro guddida 30 waxaan rajaynayaa in ninkaa fariintiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa loo soo dirsadayba inay halkii hore laga istaagi doono waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka iyo ummadda soomaaliyeedba dowladda federaalka ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto guud ahaan geyga soomaalida dee waad aragtaa waxaa laascaanood ka socda dhibaatada iyo xasuuqa dadka lagu hayo waad aragtaan reer laascaanood iyo deegaanada soo leysanay gacaynayna tashadeen waad aragtaan meel kasta waad aragtaan calankii soomaaliyeed ee lagu hadlayo oo ama lasoo qaatay ama dadkaas ay dareenkooda iyo quluubtooda iyo midnimada soomaaliyeed ay ilaalinayaan asalkoodii iyo abkoodii farcoodana wuxuu ku salaysan yahay inay weligood ilaalin jireen midnimada soomaaliyeed waa dad kusoo halgeemay xorriyadda iyo la dagaalanka ingiriiska iyo gumaysaha oo dhanba waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto in il gaara lagu eego dadka soomaaliyeed ee lagu dhibaataynayo halkaa ay ku dhibaatay u dhimanaya gabadha u dhimanaysa iyo wiilka yar u dhimanaya soomaaliya waa mid u dhimanaysa in dadkaasi aan laga aamusi karin ama aysan maanta ahayn inay go-aan ka qaataan aa dhexdhexaad
ay ka qaataan go'aan ah midowda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan fariin u furo madaxweyne waad aragtaa magaalada Lascaux wax ka socda halkaagiina waa dhegeysanay, laakiin dadkani waxay u baahan yihiin inaad go'aan aad qaadato. Xataa haddaad qaadato go'aanka kala goynta dalka waa go'aan, laakiinse waxaad u dhaaratay oo kitaab gacan u saartay inaad ummadda Soomaaliyeed ilaalinayso dastuurka ku faraya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasina waxa u dhimanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed waa inaad ku taageertaa go'aankooda iyo masiirkooda iyo kana hortagtaa dhibaatooyinka iyo waxa la yidhaaha culayska lagu hayo. Wabillaahi towfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد وأني وأخ محمد آذن عمر حقيا رمها بلشدة أباب الكي وعي قلنتها وقانك عسوب إذا قلنا تصولي سنة قعين وحن ربا ساكا إنا نهل كان نقوم هاد عليو دادكي إذا قلنا تصولي سنة قعين كتشري معلمان هل قنكن كتشري diyaar garowga fiican ee soo bandhigayay aragtiyadooda iyo midayntooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay si raacsan yihiin soo bandhigayay. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dhalinyaradii khaasatan, xoogga dhalinyarada khaasatan iyo haweenkaba. Waxaan kaloo rabaa inaan saaka dadka degan deegaanada Soomaaliya sanaagacayn inaan uga digo maadaama aan ahay xogaya arrimaha bulshada iyo wacyigelinta abaabulka wacyigelinta inaan uga digo arrimo khatar ah oo kusoo beegan oo kusoo fool leh. Waynu ognahay waxaa baryahan dambe ka socday magaalada Laascaanood in dadka u shaqeeya maamulka Somaliland ee kasoo jeeda deegaanka Laascaanood ay waxba ka qaban kari waayeen shaqaaqada iyo dhibaatada ka dhacday magaalada Laascaanood inay kuna fashilmeen, dadkuna uu ka tashaday lagana xayuubiyey mas-uuliyaddii ay dadka u hayeen. Balse saaka waxaan moodaa in nagar cusub la soo maleegayo oo ah in dib loo isticmaalo qofkii ugu dambeeyey ee kaarkiisa la isticmaalayo oo ah ninkii la yidhaahdo Cabdisaaq Khalif oo laga soo diray Muuse oo ka soo diray magaalada Hargeysa. Sidaynu ognahay Cabdisaaq waa nin odaya oo dadka deegaan ka mid ah, wax dhibaato ay wax cayaanay nagama mudna, laakiin qofka taariikhda qorta ama qof kastaaba wuxuu dhigto ayuu dhitaystaa. Cabdisaaq wuxuu ahaa wasiir, wasiirka howlaha guud buu ahaa markii xasuuqii Karshaale uu socday, wuxuu ogeyn go'aanka ka qaatay dadka deegaankan oo la socdaan. Cabdisaaq wuxuu ahaa isagoo wasiirka howlaha guud oo dadkiisii la xasuuqay oo go'aan cad ka qaadan kari waayey go'aan ku qaatay inuu ogeyn, ayuu maalintii dambe wuxuu isu casilay wiil yar Xirsi Xaaji Cali Xasan la yidhaaho, dirta ayuu isu casilay, waa laga soo gudbay. Waxaa kaloo dhacay in xiliyada uu ahaa wasiirka magaalada Laascaanood xiliyada mudaharaadada ugu faraha badan dadkii shacabka lagu leen jiray ahayd go'aanada ka qaateen waynu ogeyn isagoo wasiirka howlaha guuda saak. Waxaa laga soo dirayaa magaalada Hargeysa, waxaana loo soo dirayaa dadweynaha ku nool degmada Laascaanood iyo ismada iyo guddida iyo cid walba. Waxaana rabaa in bulshada lasoo afjaro yacni midowgeeda iyo taladeeda lana kala furfuro sidii horey loo yaqaanay. Cabdisaaq, muddooyinka ugu dambeeyey waxaan u haynay niyad wanaag fiican maadaama uu hadallo fiican iyo hadallo wanaagsan oo dareen leh uu dadkiisa u yiri ama uu yiri dadkay wax la yidhaaho isma matalo, isimada matala saaka isimadii ayaa u fadhiya talo. Cabdisaaq waxaa la yidhi hore iyadu qaawisay isimkaaga, mar labaad ha qaawinin, mar labaad ha xeebaynin. Hore abwaankii dhinoo sheega oo uu yiri ninkii hare baa saaka haybta laga saarayaa, marka arrintaa saaka ha xeebaynin, garaadkaaga ha qaawinin. Waxaa maleega iyo mu'amarada lagu soo dhiibayna dadka deegaanka way ka daaleen wayna barteen. Garaadkana waxaa la garaad ninkaa waad garanaysaa, waanaad istaqaanaan, waanaad ehelteen, laakiinse kala mabda iyo kala baalkeer baynu nahay. Inagu mabda gaar ayaynu u soconnaa, isaguna saaka wuxuu ka sheekeynaya arrinta xisbiyo ayuu dhigayaa, laakiin xisbiyo uma taagna. Waana ognahay inuu ku dhex jiro guddida 13-ka. Waxaan rajaynayaa in ninka fariintiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa loo soo dirsadayba inay halkii hore laga istaagi doono. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dowladda federaalka, ummadda Soomaaliyeed
meel kasta ay joogto gudahaan geyga Soomaalida diwaad aragtay waxa la saacad ka socda dhibaatooyinka iyo xusuuqa dadka lagu hayo waad aragtan reer la saacad ee deegaanada soo leysan gacaynay inta shadeen waad aragtan meel kasta waad aragtan calanka Soomaaliyeed lagu hadlayo oo amna soo qaatay ama dadkaas ay dareenkoodi iyo qulubtoodi minnimada Soomaaliyeed ilaalinaya asalkoodi abkoodi farcoodi wuxuu ku saleysan yahay inay weligood ilaalin jireen minnimada Soomaaliyeed wadad ku soo halgamay xurriyadda iyo la dagaalanka Ingiriiska iyo gumaysiga horaba waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto in ay gaar lagu eego dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyay halka ay ku dhibaatay ay u dhimaanaya gabadha u dhimaanaysa iyo wiilka ay u dhimaanaya Soomaaliya waa mid u dhimaanaysa in dadkaas aan laga aamusi karin ama aysan maanta ahayn inay go'aan ka qaataan aad dhexdhexaad ay ka qaataan go'aan ah midowga Soomaaliyeed ilaa ilaaliyo waxaan kala rabaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan fariin u furo madaxweyne waad aragtaa magaalada Lascaad wax ka socda halkaagina waa dhageysanay laakiin dadkani waxay u baahan yihiin inaad go'aan qaadato xataa haddaad qaadato go'aanka kala goynta dalka waa go'aan laakiinse waxaad u dhaaratay oo gacan kitaab gacan u saartay inaad ummada Soomaaliyeed ilaalinayso dastuurka ku faraya midnimada ummada Soomaaliyeed dadkaasina waxa uu dhimanayaa midnimada ummada Soomaaliyeed waa inaad ku taageertaa go'aankooda iyo masiirkooda iyo kana hortagtaa dhibaatooyinka iyo waxa la yiraahdo culayska lagu hayo wabillaahi tawfiiq.